سيدتن إسقالكي رير محمد سياد بري أبوه ده متحويناها أودي الهاية أحمد سعودي مركو رولك رير معه وشرعيينا يخلو بدها رير كم ده أصلا هو أبقال داود هو لكن وطلقن كود هو وعدان وعدان أكون رخمين أنا مركو قبل كشبر ضهوسة محمد إبراهيم برا عابي كوتاي دوني آخرنا ويدب التقنين دون تعيطة سي وبرنان كله سو إستاقي أصلا إيو كوه لميت كأهوة حدير رير محمد سياد بري وحيشان dad kan xaq ma yeelnaayo hadii la ka shireer maxamed siyaad bare ay wax yeelo waayaan oo aan sida aan anaga aaminsanahay ay cadaato maamulka gobolka shabeelada hoose maxamed ibraahim bare ceebay ku tahay dunida aakharna way daba taagnaan doonta ceebtaasi uu barnaanka la soo istaagay asaga iyo kuwa lamid ka ahba waxa kale ceeb ah oo aanan inuu xishooday ay ahayd gudoomiyaha maxkamadda gobolka shabeelada hoose warqadihiisi ayaa lahayaa oo uu ku leeyahay warqadan qaraarka ah ee dadka barakacayaasha looga raayo meesha ay maxkamadda gobolka shabeelada hoose ku amartay horantii bishii 7/2023 ma ahan mid ku jirta diiwaanka maxkamadda gobolka shabeelada hoose saakin uu leeyahay waxaan wareejinaynaa hantidii ay lahaayeen ay cadaaladda ku heleen hadaan u soo laabto lahanshaha dhulka cidan ay sheeganaayaan dhulkaanisan ku sheegay labada qayb ee hore labada goof hore oo midna ay leeyihiin reer dhalasho ahaan gadaasha dambe abgaal noqonay tan laashaha in dambe soo xaro tan maamulka maamulka wasiir masuul soo noqotay wasiir soo noqotay dowlad yaqaan ah dowlad kor ah hadii qofka uu la imaado cadeen oo dokumenti ama sabar looga hadu la yimid oo la imaado miyaana ahayn in wixis lagu wareejiyo maadaama awoodii maamulka ay tahay mas-uuliyad hadda waxaan ku xusay in 99% in ka badan dokumentiyada wareegaya shabeelada hoose ay yihiin been abuur gobolka shabeelada hoosena bilkuliyanba kuma shuqul kuma lahanba inuu soo dhexgalo garsoorka garsoorka waa madax banaan yahay garsoorkana waxaa waajib ku ah inay hubiyaan sheegashada dokumentiyada qofkan wuxuu sheeganayay aniga hadda dokumenti gurigaada ula imaado waxaa xaq laygu leeyahay darafka kale adiga ah in la hubiyo waxa aad haysato oo weli meesha ay xaq ahayd la aado xaqiiqatan waxaan hubnaa oo aaminsanahay laba dokumenti dhul ma yeelan karo mid been abuur ah reerahan asalka ah ayagoo asal deegaanka u degan ayagoo haysta dadkii dhulka sharciyeeyey oo la yaqaano oo qof ka mid a uu nool yahay 89-kii reer maxamed siyaad bare abooda madaxweynaha awooday lahaayeen axmed sacuudi markuu dhulka reer macow uu sharciyeynaay labadan reer ka mid ah asal ahaan waa abgaal daa'uud waay laakiin waa dhaqankooda waa wacdaan wacdaanay ku dhaqmeen maxaa la yidhaahdaa haddii 89-kii axmed sacuudi markuu dhulka sharciyeynaay ay 85-tii ay ka gateen reerkan aabahooda ay ka gateen intay maxay u dacweyn waaya axmed sacuudi ay ula tegeen waaya ka imow reer maxamed siyaad bare dhulkan kale qaybta kale reerka kale ay leeyihiin waxaa sharciyey karaani nin la yihaahdo 84-tii sharciyey say ku dhici kartaa karaani isagoo nool oo joogo in 85-tii reer maxamed siyaad bare inay haddana dhulkii ay gataan haddana waxaa kaloo sii cadaynaya marka in meeshan manaha fulinta habkay u dhacday in ay wax ka jiraan waxaa cadaynaya dhulkii reer karaani waa laga leexday dhulkii axmed sacuudi uu qaatay sharciyan ahaana waa laga leexday dhulkii dadka masaakiinta lahaa ee la burburiyey taasi waxay ku tusaysaa marka dhulka maya dhulka qaybta laamiga jirta labada goof laamiga jirta qaybna waxaa sharciyeeyey karaani oo 84-tii sharciyeeyey qaybna 89-kii injineer macoog iyo dowladda hoose xamar ka shaqeyn jiray aabihiisa iskale ahaa dhulkaas goofkaas reerkaas iskale injineer macoog dhulkoodiina 89-kii waxaa sharciyeeyey axmed sacuudi oo maalgeliye ka ahaa sharciyeey marka lagu leeyay waa qofka dhulka u fududeynaya in la naqshadeeyo loo fududeeyo dowladda hoose dokumentiyada lacagaha looga soo saaray looga soo saaro qarashkaasi u qaata dhul u qaata qaybtii axmed sacuudi oo dhul ahaan u qaatay markuu dhulku u facilitate gareeyey reerkan oo muxuu reerkooda u facilitate gareeyey inay dhulkooda ay sharciyeystaan axmed sacuudi waa nin awood badan oo ganacsada oo hanti haystay waa laga leexday reerkii kale waxay ay lahaayeen iyagoo dokumentiyadii isku dokumentiyii isku meel ka soo baxay la yidhi dhulkiina sharci ma laha reer maxamed siyaad baraal iskale dhanka kalena reerka kalena sidoo kale dhulkooda lagu qaatay ma reer karaaniya dhulkaan aanan la macaamilin reerahan
iyo Ahmed Saudi mise idaana hadda barak ayaal oo hadda yimaadeen taas waa in la isweydiiyo mugta xaqiiqatan waxaan rabaa marka waxaan ognahay marka een meesha wax ka socda wax ka baxsan xeendaabka garsoorka waxa uu leeyahay waa dul boob siyaasadeysan oo awood isku sheegasho ah waa fahmay waa shabakad oo soo jireen oo hore u soo jirtay oo mar iyo laba aanan wax isku dayin waay wixii hore ay u fuleen tan u fulimaysa marka waan yahay intaan galin qallaasi meesha ka dhacay iyo waxaan rabaa dhinaca laba dhinac aad sheegtay dhinaca dhulka iska leh ama dhulkan laguma arki jirin saxaafadda wasiir inta badan laakiin beryahan aad baa uga hadashaa xildhibaankii oo deegaanka dadka laga soo doortay ama beesha hadda aad sheegtay shalay u hadlay waxaa ka horreeya odayaal hadleen marka dhulka mawacdaana laga qaaday waxaan rabaa inaan fahmo dhinaca kale dhinaca maxkamadda iyo gobolka shabeelada hoose u xukmiyeen maahan dhinaca kale aan rabaa oo yaa waa dhinaca kale dhinaca kale dadkani asal qabiilo kale u kala dhasheen marka laga reebo hal reer oo wacdaana reer waa abgaal waa jinilmac uu reerkooda reer kalena waa reer yalaxow islan xabiib yalaxow layihaahdo oo odageedi uu qabi jiray reerkooda waay waa murasada asalkeen labada goof oo gadaal ee aan la sharciyeen ee sugnaanta iyo dhexalkoobka dadka soomaalida ay ku iibsadeenna ay ku macaamilayeenna reerna waa wacdaan oo dad aan u ixigaa waa inaad erkay labaad ninna waa murusada isagana sidoo kale murusada waa asal ahaan laakiinse waa shan generation ka badan ay wacdaan yihiin marka inaan hadalno oo haddaan isku noqo su-aashaada ah idaacad kama hadli jirin inaan hadalno waxaan ugu qasbahayo damiirkeena wuxuu diidayaa in dad masaakiina oo mas-uul aan ka nahay oo matalno oo siyaasadda ku matalno oo aan u dhibtoonayno in hantidoodii ay fac ka fac dhexlaayeen in niman aan ognahay inay tuugo yihiin oo aan naqaano inay horay maxkamadaha usoo marin habaabiyeen oo xukunno oon sida hadda xadiis ku sheegayay doodahoodii been abuurka ahaa wax loogu xukumay ninka garsoorka mugtahay waxay kusoo degi maayo wuxuu dhegaysanaa adiga iyo adiga nimankan waxay barteen inay dadka masaakiinta ah ee aana doodi karin ama aanan habraacyada garsoorka ama dacwadaha aan fahamsanayn inay xoolahooda qaataan ee banaanka ku qaataan marka taasaa keentay inaan hadalno dhanka kale marka inaan hadalno waxaa keenay waxaa noo muuqato waxaay arrintani dilaysaa kalsoonidii shacabka iyo dowladnimada iyo dowladda dowladda koonfur galbeed aan nahay xilaan ka soo qabtay beriyaan qabana mas-uuliyaddii shalay aan soo hayaan beri qabana haddana mas-uuliyada iga saaran madaxweyne cabdicasiis xasan lafta gareen cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo wasiirada iyo dhammaan iyo garsoorka kulli waa dad aan soo wada shaqeynay kollegadii ah oo ay mas-uuliyad naga wada saaran tahay dadka iyo deegaankaba dadkii shacabka dadkay u cabanayeen dowladdii ay u cabanayeen dowladdii canshuurta ka qaadaysay dowladdii ay maganta u ahaayeen in kalsoonidoodii la dilo oo iyaga iyo dowladdii kalsoonidii la dilo oo ay dilaan niman tuuga ah oo aan naqaano oo shabakad oo tuuga ah oo aan naqaano ay dilaan ma aqbali karno marka waxaan rabnaa inaan ummadda soomaaliyeed na u iftiimino inay nimankan shabakad horey loo yaqiinay dhowr marna isku dayday inay dhul saan ku qaadato soomaalida u sheegno dadkaana ay yihiin dadkii asalka ah oo annaga ka mas-uulka ahayn haddaba marka waxaan rabaa inaan gabagabey aan meeshaas ku sii gabagabey waxaan annaga u taagannahay dadkaasi inaan difaacno haddii ay qaldan yihiinna sida aan hadda u difaacaynaana aan qaladkooda u qaba lahay waxaan annaga marka qabnaa dadkaasi inay helaan maxkamad furan oo soomaalida oo dhan ay daawanayso inta ka horeyso istaagi mayno marka waa tahay waxaa soo hadal qaaday meesha in shaqaaqa ka dhacay laba maalin ka hor dagaala ka dhacay meesha dad baa ku dhintay shaqaaqa ka dhacday dadka dhintay iyo mas-uuliyadooda dagaalka meesha ka dhacay miyaa qaadahay waxaa qaadaya mas-uuliyadooda dowladda qaadaysa dowladda koonfur galbeed qaadaysa sababtoo ah go-aamada wuxuu ka soo baxay maxkamaddii koonfur galbeed ka soo baxay marka aan hadda ku dhahayo dowladdii haddii oo maxkamaddii hool la fuliyey kadib weer imaado waa ku cadday marka mas-uuliyadda dowladda waxay u qaadaysaa maadaama ay dadkani cabasho qabaan fiiri dadkan broseskii oo garsoorka lama marsiin maxkamadii kama bilaabato dacwad kiis dacwadeed kama bilaabato maxkamadda sare dadkani kiiska maxkamadda gobolka shabeelada hoose inta loogu yeeray garnaqsi ma gelin wax kama xukumin qaraar iska soo saartay
oo wali markii dambe uu gudoomiyaha maxkamadda goolka shabeelada hoose uu guleeyahay galkan ma hayno maxkamadda raxbaankan ay buriisay cabashay geysteen waa la buriyay qaraarkaasi automatically maxkamadda sare dacwo ay furtay adeemihii ku filnaa iyo garnaqsiga ku filnaa lama siin iyadoo saas tahay markii xukunku ku dhacay waxay codsadeen dib u eegis lacagtii waa laga qaaday looma soo celinin lagamana diidin lagamana aqbalin lama fulina lasoo go'aansaday legal systemka qofna ma diidi karo fulinta waxay xaq u lahayn in loo yimaado la yidhaahdo fulintaana lasoo qoray xaq waxaa u leedihiin muddo saddex maalmood ah toddoba maalmood ah aada ku guurtiin ilaan dadka deegaanka deganaa oo meesha wada deganaa dadkii asal dhulka kasoo wada jeedamood ahayn dad dhulka gataa ku jiray oo deegaan ahaa hantidoodaa lagu burburiyey maxaa keenaya in habeen 8 saac oo ilaa 9 saac habeennimo in lagu soo duulo guri dad masaakiina iyo caruur ah oo aan mas-uul ka nahay oo aan siyaasadda iyo maraaxisha aan ku dhex shaqaynayno aan u taagannahay in habeen 8 saac lagu soo duulo meeshaas mee waxa ku jira marka aan soo laabta marka mas-uuliyadda dowladdu waxaan ka rabnaa annaga dowladdan ka mid nahay waxaan rabnaa saaxiibadeen inaan ku qancinno in dadkani ay helaan xuquuqdoodii haddaysan aan ku dhammeeyay marka hantidii burburtay iyo dadkii dhintayba waxay imaanaysaa marka markii garsoor furan oo soomaalida ay wada eegayso la furo haddii reer maxamed siyaad bare ay wax yeeshaan dadkan xaq ma yeelanayaan haddii laakiin reer maxamed siyaad bare ay wax yeelo waayaan oo aan sida aan anaga aaminsannahay ay caddaato oy soomaaliya oo dhan ay marag ka tahay dowladda waxaa laga rabaa ama reer maxamed ha ka qaado ama iyadaa laga rabaa dhibaatadii meesha ka dhacday dadka dhinteen marka dadka deegaanka oo guryaha deganaa baa ku jiray dadka guryaha ku jiray My Bank Mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka Mastercard-ka My Bank waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado My Bank Mastercard